السلام عليكم دغيستيال كوسو دو هذا برنامج كينا وحكبر عالم كوات كلا صوتان رول دوت كوم اي ال راديو موضوع عن مانتا ايا كو سابسان وسير كي هوري اي غاشان دي غادل كا سودان عوض ابن عوف او لو دورتي انو تلدا دلكا سودان سي هايو ايا كو دواقي انو اسكا عسيلو انو سي هوغاميو تلدا دلكاس مدو ساعادو غدهود hoggaamiyahan ayaa ka mid noqonaya madaxdii ugu xilli maamulka yareed caalamka barnaamijkeena maanta ayay ku soo qaadanaynaa bal hoggaamiyasha caalamka soo maray kuwii ugu xilli maamulka yaraa shanta xubnood ee aynu soo qaadanay siday ugu kala xilliga yaraayeen xubinta shanaad waxaa gashay koonfurta afrika madaxweyne mibeki ayaa xilka iska xasilay saqbarkii bishii 9aad 2024kii 2008 dastuurka dalkaas ayaa dhigaya in marka madaxweyne is casilo baarlamaanku dooran karo madaxweyne cusub balse baarlamaanku isumu iman karaynin saqbad halkaas oo madaxweynihii is casilay si ku meel gaadha uu u magacaabay Cafi Madzebe Azaburi haweeneydaas oo taariikhda ku gashay inay noqoto madaxweynihii ugu horreeyay dalkaas Koonfur Afrika ee dumar noqota waxaana xilka haysay muddo koob iyo 10 saacadood ku kooban kadib waxaa kulmay baarlamaankii waxaanay madaxweyne ay u doorteen Kalamega Montlente hubinta afraad ayaynu ku soo qaadanaynaa Pedro Carmona oo Venezuela Pedro Carmona ayaa heshiis la sameeyey qaybo ka mid ah ciidamada dalka Venezuela kuwaasoo afgembi ku sameeyey madaxweyne Hugo Chavez markii taariikhdu ahayd bishii 4-kii 2022 balse 9 saacadood 23 daqiiqadood kadib ayaa militarigii dub isugu noqdeen markaasoo ay Chavez ka keeneen goobta ay ku xireen kuna soo celiyeen madaxtooyadii halkaasoo ay ka qaadeen madaxweynihii calafka gaabnaa Pedro Carmona Captain 3aad waxaynu ka soo xawilay dagaalkii 2aad ee adduunka Joseph Goebbels wuxuu ahaa wasiirka propaganda Jarmalka ahna ku xigeenkii kaliye taliyihii Jarmalka Adolf Hitler xilligii dagaalkii adduunkii 2aad wuxuuna xilka la wareegay kadib markii uu Adolf Hitler istoogtay markii ciidamada xulufadu soo gaareen Berlin Joseph Goebbels wuxuu xilka hayay muddo dhan 5 saacadood oo dhaxaysay bishii 4-kii 1954 ilaa bishii 5-aadkoodii isla sanadkaas waxaana xilka kala wareegay Karl Donitz oo ahaa ninkii nabadda la saxeexday ciidamada dagaalku u dhaxeeyay markii taariikhdu ahayd bishii 5-aad 7-deedii 1954 qaybta labaad waddanka Cuba ayaa 1959 hogaamiye Fidel Castro afgembiga madaxweynihii dalkaas Falangio Baptista afgembigan ayaa uu ka dhashay mid ka mid ah madaxtinimada ugu waqtiga gaaban leh ama ugu calafka daran leh qisadan ayaa timi markii madaxweyne Baptista uu ka baxsaday dalka gudihiisa isagoo sii watay ama ka haystay madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka labada nin oo ahaa ku-xigeenadii xilsugayaasha ahaa ayaa markii la waayay ciidamada qalabka sida xilkaas u dhiibeen garsoorihii ugu da'da weynaa dalkaas Carlos Manuel Bedra isagoo tallaabo qura qaaday taas oo ahayd in ciidamada qalabka sida u dhammaanba ay isu dhiibeen jabhada Castro wuxuuna xilka hayay 2 saacadood 7 daqiiqadood waa hagaag Afrika ya aadadeed haddana iyo qaybta koowaad nin madow iyo aqaligiis Sieka Stevens oo raisul wasaare ka noqday dalka Sierra Leone 1976 ayaa markii uu ku guuleystay tartanka xukuumadda lagu soo abaabulay inqilaab uu ka dambeeyay raisul wasaarihii uu ka guuleystay inqilaabkan oo loo adeegsaday ciidamada qalabka sida ayaa qorsheeyay in ay raisul wasaare Stevens qabtaan intaan xilka loo dhaarin ka hor balse waxay goobta soo gaareen isagoo loo dhaariyay xilkii halkaas oo ay ku qabteen raisul wasaare isagoo ah balse ay qabteen xilkii ka hayuubiyeen xabsina u taxaabeen waa hagaag intaa kadib ayaa waxaa taa qisadaasi ku soo ekeysisay xukuumaddiisii ama calafkiisii xilligaas 5 saacadood iyo 7 daqiiqadood balse intaa kaga muu hadhin 5 bilood kadib ayuu isaguna inqilaab sameeyey wuxuuna noqday ninkii ugu xilliga yaraa iyo kii ugu xilliga badnaaba xilliga dambe ee uu inqilaabka sameeyey wuxuu xukumayay dalka Sierra Leone 7 sannadood
sidaas baan u taariikhda ku galay siyeeka Stevens oo qaybta koowaad ku galay ninkii ugu xilka yaraa iyo kii ugu xilka dheeraa ee dalka Sierra Leone-ba. Dhegeyste subscribe-ta iyo kambaleed kabaan nagu taageer si aad uga qayb qaadatid hore marka alol.com iyo alol radio. Dhammaantiinba waxaan dhigaga tageynaa nabadqab iyo caafimaad anigoo sidii sameynaya.